xidhnow badda cas 24 TV. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Umar iyo maayarka maamul magaalada Jigjiga Cabdifataax Ibraahim ayaa si wada jira u dhagax dhigay dhismaha mashruuca Shabeel Mall oo uu maalgelinayo Professor Cabdi Xaashi Axmed Shabeel oo ka mid ah qurba joogta deegaanka. Dhismaha mashruucani ayaa ka koobnaan doona 7 dabaq oo isugu jira maqaayado cunto iyo weliba goobaha madadaalooyinka. Ugu horreyna, Professor Axmed Xaashi Shabeel oo ah maalgeliyaha mashruucani ayaa sharaxay faa'iidooyinka shaqo abuur ee uu soo kordhin karo mashruucani. Ama ay fursad u helayaan 1,200 oo qof oo ganacsata iyo shaqaale isugu jira meeshan oo noqon doonta 7 dabaq oo mall ah, mall standard with PCI international level, underground parking. Sidoo kalena waa halkaas ka hadlay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Umar. Mall ballaaran oo magaalada anfici doona oo maalgashayaal maalgashanaya. Marka labada miyood bay leedahay, mid waxa weeye in qurba joogto maalkooda iyo dhaqaalahooda iyo xooggooda ay ka qayb galaan inay dib u dhiska deegaankooda ka qayb galaan. Ta kalena waa ahmiyadda dowladda ay siinayso maalgashi laftigiisa in dadka maalgeliyaa la siinayo. Dabcan maalgashiga marka la samaynayo ujeedada waxaweye shaqo abuur bay keenaysaa, bilixdii magaalada hagaajinaysaa, waxaweye horumar dadka ajgaaniya weyaan. Meel walba oo maalgashi laga samaysan yahay ooday iyo qalab inay ku jiri karaan, laakiin si sharciyo nidaam ay lagu galo weyaan. ugu dambeyna waa halkaasi ka hadlay maayarka maamul magaalada Jigjiga Cabdifataax Ibraahim. Ugu faraxsanahay shakhsiyan inaan ka soo qayb galo dhagax dhigan uu sameynayo maalqabeen ka mid ah maalqabeenadana Soomaaliyeed oo qurba joog ah, taas oo aan ku faraxsanahay inuu bilicda magaalada, dhaqaalaha magaalada iyo quruxda magaalada uu ka qayb qaadan doono dhismahan oo ka kooban ilaa 7 dabaq. Runtii aad baan ugu faraxsanahay, kusoo dhowey baan leenahay. Meeshani waxay ahayd kolley meeshaas dayacnayd in ku dhow ilaa 6-7 sano haddayna ka badnayn. Garoonu bay iska ahayd runtii suuli iska ah oo dadku ay usoo kaadi tagaan. Intaasoo haddana mashruuc oo waxaa jiray ku feelgaroobay in meesha laga fuliyo, laakiin maanta waxaan rajaynaynaa inay noqoto meel ay fulin doonaan maalqabeen u dhashay deegaanka oo magaciisu yahay Cabdixaashi Axmed Shabeel. Professorka runtii aad baan ugu faraxsannahay inuu arrintan fuliyo. Wixii taageeraana waxaan leenahay waan kula garab taagannahay, heel iyo hoob aan kula garab taagannahay insha allahu, waanad u helisay magaaladan leenahay. Sidaam Cabdi Xarago, wararka telefishinka badacas Jigjiga.